Sodo and Abdiaziz. Wonder what? Game for a bit about Kamakan, say, or Yash, you're the other two to the hand for a mashallah. Marka kowaad horta mahad ilaah subhanahu wa ta'ala subhanahu wa ta'ala marka labaad waxaan u mahadnaqayaa nidaamka guud ee dawladda ee maanta la siiyay fursada qaaliga ana maanta geemka quraan ciyaarno marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee dhanka bahda tiktokleyda iyo dhanka wariyashaba haddaba taas hadda ka gudbo magacaygu waa Cabdiciis Cabdullaahi Aadan waxaan ku magac dheeraysa senior waxaan u taaganahay jagada MCA xaafadda Isla Abes insha Allah hadduu ilaah yeelado marka dhammaan asxaabta maanta kasoo qabtay geemka qurux badan waxaan ka codsanayaa inay si mid sami ah igu kambengareeyaan iguna codeeyaan insha Allah 2022 marka banaanta lagu sheegay waa iska cad iyo madow dhinaca baas ku dhaca hadda geemka inkastoo uu yahay 2-0 oo lagu hayo wariyaasha laakiin muhiimadda waxaa waaye inay soo bandhigaan geem qurux badan oo yacni daawasho leh taas wax lagu farxa ah dhalinyarada hadda geemka aad ku qaadisay yaa kharashka iyo ka saacideeyay garoonka kulliti way iska jirtaa kharashka kala duwan sax yay ila tahay haddii oo yacni dhanka dhalinyarta imaada sportska yacni hadda dhanka oo banoonta anaa u keenay dhanka fanada anaa u keenay yacni waxaan u taaganahay markas dhalinyarta inaan caawiyo wax kasta oo qabtaan jecel waxaa tahay musharax u taagan MCA dabcan dhalinyaradu way ku tilmaan tahay markuu qofku siyaasi noqdo wuu isbedelaa adigu lacala haddaad kursiga ku guuleysatid ma ka dhex bixi doontaa dhalinyaradii aad waqtiga soo wada qaadateen maya yani taas hadda waxaan u taagana oo u sharaxana inaan bedelo ra'yigaas iyo fikirkaas oo qaldan oo yani qofka markuu yani la doorto iska dhuumana iska carraaya taas fikirkaas aan rabo inaan wax ka bedelo oo yani hadii insha Allah yani calafkan siiyo oo yani fursada qaaliga siiyo waxaan u taagana markasto dhalinyarta inaan ku dhex jiro wax la qaybsado darafoodi baad inaan ka qaybsado ku dhex jiraa arwaa dabcan waxaa jirta dhalinyaro doonaya in adigu ku codeeyaa magacaagu waa magac uu Cecilia dhalinyarada iskool ahayn baa jirta bal maxaad maanta u qabanaysaa hadii la ballanqaadkaaga dhalinyarada dhanka ballanqaad dhalinyarada waxa uu ballanqaadaa insha Allah hadduu ilaahay nafta u gaarsiiyo dhanka waxbarashada oo ka saacdinaya dhanka sportska oo ka saacdinaya dhalinyarta dhanka shaqa abuurka oo ka saacdinaya waxaa jira dhalinyaro badan oo yacni jecel yacni inay bronto marka gaaraan oo yacni laakiin darufi baahi ka jirta darteed maarta u sabin karin dhalinyartaas waxaan jecelay yacni inay ilaa hadigood ka gaarayaan inaa gacan qabto gacanta ku jeclahay okay abaan cabdishukriyo soo dhow ma mahadsan tahay galabta ciyaarada baa dhexmaraysa qaybta wariyaasha iyo kooxdii tiktok leed ahayd heera make up aan iska xamanne ilaa xantu iska fireeshe new laakiin wariyaasha ma is leedahay xoogaa habacsanaan iyo xoogaa waxyaaba iska jirjira new ma oran karo ciyaarta la daawanayo haddana ayuu ku jirin la daawashow ma lahaateen haye ciyaar aad u qurux badan oo baas wanaagsan loo isfahan loo leh akhlaaqdu ku dhisan tahay oo warinimadooda ka tijjubaysa ka muuqata ma oran karo habacsanaan baa ka muuqata xoogaa waxaa ka yara khaldan goolkiibaa dhinaciisa goolkiibaaleed aan mitid ahayn hadeer cali oo kamerada hayaan waxaan ku yiri ninka waa nala ku khayaamo labiska raacnay baa ku yiri labiska raacnay laakiin kooxda tiktok leeda in male waa mina waa la iska badiya aniga waanu tiktok ba umaleynmaya hadda ninkaas dhasada diiran ninka dhakada weyn ha oo kale iyo waan arkay iyo rag kale laakiin waa nolo hoos geliyo waa nolo kala qarin inuu ninkan wuxuu la timela yahay horta bala weeyaan umaleynay ha qofka hadduu timela yahay sheeko kale waa sheeko kale aan leenahay okay dabcan kaba kale qaybta wariyaasha hadaan dib ahaan game ka aanu qiimeyno bal adigu suu kula yahay game kan oo kale new game kan oo kale horta way fiican tahay in loo qabto oo dhalinyarada loo qabto Cecilia hadda oo aan uga mahad celinayaan ee ah noo taagan musharax noo taagana musharax oo dhalinyarada u taagan dhalinyarada u taagan waxaan aaminsanahay waliba hadduu xilkan noo sii heli lahaa inuu meelo badan iyo garoomo badan iyo rag badan ba ha waxyaabo badan aan heli lahaa inuu kala duwan aad iyo aad dabcan Cecilia waa shaqsi dhalinyarada ah waana ninka kaliya ee gaming-ka noocan oo kala qabanqaabiya yes qof kale oo qabanqaabinaya ma jiro ama aan arag weli inta hadda ka muuqata ganacsada waan arkay oo ganacsata tira badan waan arkay dad badan oo wax haysta waan arkay dad badan oo musharaxiin kaligiis kama ahan de Nairobi kama taagna kabiilkiiba isli kama taagna laakiin ama halku u sharaxayaan kama taagna laakiin kulli waa nin asoo isgarto isiriidde dhalinyarada dhiirigelin aad dhiirigelisa haddana mashquulkan badan waa fiican yahay waxyaalo badan bay kaga mashquulayaan oo dhankii qabyaaladii bay uga mashquulayaan balwadii oo kale ay uga mashquulayaan wax badan oo ay sameyn lahaayeen oo bay uga mashquulayaan caafimaad dan uu yahay isdhexgalna uu yahay hadda intee wajibaad halka ka baranaysaayo
aad walaalo ku tihiin oo haddii qoladan guusha raacdo waa islaanigi haddii aniga i raacdana waa islaanigi wuxuu waa intaas laga rabay wallahi waa wal aniga dabcan horta caawada tiktok lama daawanayaan umaleynaya new tiktok sababtan loo daawanay ma taqaana deenimanka waa ka badiyaan haddii ka badiyaan waa macnaha waa adoo u jabay ma horta horta magaalada looga biximayo laakiin bal waxaan oran lahaa hadii hadda isaan ku dhamaato game kale hanu loogu celiyaan oran lahaa game kale waliba anoo waxaan aniga hadda dabcan aniga aan kula hadlay game kana loogu celinayo waxaan rabnaa garoonkan garoonka weyn aan ku ciyaarno ama mid ka weyn ha oo new ka ama ku kala lurnaayo aan isku bedda hadda arbaa lahaa oo ka hadda goalkeeper ku sheegay oo ka difaaciisii iska dilay difaaciisii buu dilay ha waa goalkeeper cala waa u jeedaa de difaaciisii buu uraya cala okay laakiin dabcan anu waxaan isaran lahaa in abwaani hadaan hadda aan fikriga ku gudbiyo xoogaa maanta ciyaar yahana naga maqnaa iyo shaxdiyo naga khaldantay baana looga bediyay maya maya shaxda maaha shaxda maaha anaga dhinaca dhaliska golo dhalinta inakoo haysana xudeyfi iyo biibshe biibshe waliba fanaanka weyn aan marna wariyay marna waa wariyay marna waa fanaan laakiin daladu ku jiraa anu eeda waxaan ka saarayaa ninka la dhoo xudeyfa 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 hal cilad buu lahaan lahaa halka cilad uu lahaan lahaa ay tahay dhinaca googoynta kubaddii buu qabsanayaa cabaar buu ku raagraagayaa kubaddan oo kalena waxay u baahan tahay horta kabtan baasha boqolkiiba boqol iyo cabtoosbiibsha laftigiisuwaaxudeyfe waka maanto kale waxay iska jirtaa oon taarget waa samaynanaa laakiin ma dhalinayno finishin baa jirta biibshana waad aragtaa uu dadaalaya ayagoo dhan baa dadaalaya ayagoo dhan baa dadaalaya waxaan anigu hadda ma aaminsaniba tiktok lay waa kaa badinaysaa laakiin faaruq waataa markaa ciddan boo ku dalbanaysaa ma jirinba diyaar mahadsantahayoo dhow shiida kale shiina mine waa fanaanka keliya ee aan heesiisa dhegaystaba xasan aadamaba dhegaystaba caliyow ii qabahe soo diyaar ma shiino soo dhowow galabta waad aragtaa ciyaar adag baa jirta haddana goolkaygii koowaad baan dhashana tiktok laydii laba maalmood inay naga badiyaan waa diidno maantadana waad aragtaa waad naga soo horjeedaa dabcan adigoo binjigu waqti dambe in lagu gelin doona ayla tahay saas miyaha mise waa wax kale waqtigaa sheegaya bal gameka say u aragtaa maanta may gameka maanta tiktok lay bay isoo diyaariyeen way badan yihiin labadiina hadda idinkii oo reero ee maxay dhihi jireen weriye iyo tiktok hadii la dhaho tiktok lay benjig intay ciyaartadan intayda geliyeen haddana horta waa la yaabay laakiin hal mid aan ku weydiiyo tiktok lay haddaad ka mid tahay makeupka ma marsataan may kaas adi aadi asaab loogu talgalaa jirtadaawo dhacday ma marsateen may weligii daawo dhacday oo saaxiibkeen maxaa la dhaha waa sheeko kale tinta ka xiirtay weligaa ma marsatay may keligiisa isticmaalay taas ninkaas horta maxaa ku qiyaasi lahayd da intuu jira maxaa ku qiyaasi lahayd waaheekaasniw da ahaan haddaan qiyaasado boqol iyo konton may boqol iyo iyo konton ma gaarin konton saan uu jiraa laakiin labaad may bidaarta haddii la fiiriyo konton saan uu jiraa laakiin da ahaan haddii la dhaho aniga kula hadlaya arki jir isagoo tinle laakiin dhib male
waa ku qaadanayna salaam halkan media aan ka salaamayaa dhamaan sidoo kale adiga saaxiibkayga oo ku salaamayaa suudhow cali waa maasan taa saaxiibkaadu waa difaacada kulay waa difaacay aniga fiiri gar ilaahay bay taqaanaa sirta leena si adiga sirta fiiri fiiri hordaas sirta kaliya nasi aniga waxaan rabaa inaan iska hiir marka sirtaan rabaa inaan ogaado aniga saas rabaa sirta kaliya ma qaxiran ma qaxiran maya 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 cali cali halmi conclusion sabti kale waa laga dareemaa ma game ku noqonana hal mar sirta kaliya noo sheeg sirta oo tinta isaga xiriir kaliya noo sheeg sirtas bis okay bis waqti waa ka saaray taageere cali marka ay baa marka ay ma tani taliye mid la yiraaba ma sha Allah magacaagi oo lagu naaneysan jiray kaantu aha may may Abdul Aziz baa la dhaa neew laakiin waa hor timamaad la yeen hadda timaa yeelatay timaa ay soo baxay haye okay timo sabta bal iga dabage sirtu maxay tahay may may ma waa iskuul akhsi jiray waa reer iskuul yahay haddana laakiin waa dhag baa tahay haye waxa kale waxay weydiin leeyahay maalmaha wiil la yaraaba tahay horta styleekaagu way style kugu dib waa wiil shidana waa weeftaa thank you ma neew laakiin adiga oo kale dunida waa ku yirtiis Soomaaliga dadka kaliya dhalinyarada hadda su'aal baan weydiinayaa okay bal waligaa atrishid baad ima qootay ma qoondays ama ma shubaansatay may maxaad ina isku kashan weyd aniga magaalada ku bishay saaxiib okay adiga iyo dibala dabcan dibala waa taqaana aqaana okay lacala hadda garoon soo wada gashaan dibala inda weeyto garoon birsu u qaaday beast buu noqday minaa feeri ba feer uu kala baxay haa saxaa waay yani aan meel ka badan ayaan isku dhigay hadda aniga kaanta markaan arko Chelsea ma soo xasuustaa waa ayu Chelsea taageeraa Chelsea taageeraa ha player-ka ugu jeclaanay waa kaanta fed anigu horta aniga kula hadlay waqti hore Chelsea baan taageeray waqti Jose Mourinho saa oo hadda Chelsea ka war ma Chelsea anigu ma taageeray markii la way qaaday somo ana champion league waa fiirsanayni waa fiirsanayni marka dabcan waa soo dhawortay landeer taageero chelsea taageero chelsea thank you wax boores bacbi qaaday ba tan iyo dibal igri dibal aan ku baas basu waxyar aan ma soo gelinayo waxaan soo qabsan